هذا كتب دبوا دعم جرو أنتي جمع واي ما باقان يسمو تقولين ما جرتوا ما قلنا سيدنا أروز كازوان عيا ولا شاعي كسوق يبقى إن شاء الله صعب تهلك أنت أنا وهول كحفلة أروز كي جمالين تبريت ألو أستي إني كذا عضو لما أنت عوضي عشاء عوض دعوانا يو حالينا كسوق يبقى بيرت بنادر عيا كسوقنا هاي صدق كلام تحفلة دان عيا نكون حفلة سوين لوسو أجسيم مدام وتاجريال أدو فربضن أو كسوقن سومالي عالم ko idil ishee ku aayan in sida aad arkaysan hulka waa la diyaariyay design kana loo diyaariyay ee sidoo kale waxa jiri doona design kale oo qayb labaad ah oo loo diyaarin doono ee iyadoona xafladan ay noqonaysaa xafladii ugu shidneed ee abid ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ee sidoo kale intana si weyn loo wada sugayo ee hulka beerta banaadir ayaa noqonaya hulka ugu quruxda badan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda aad sheegtay waaye sa u jeedin ba decoration ka hulka وهول أحد يا تقربنا إلا كرسي ده ده كور أركايان با وهول ما أحد ينسو جدنا يا رنتي أصحاب كل دونا كسر خيب كشيء وجدين مكفي أيا كحرن هور كل اللي اسم أركايو قابتن جوجنوا بيرت برادر حفلة ده ده بيرت برادر أم راس كا وشان كدين مكوك كلك إنه مقدس كنوشة قال مدوك وجد ده بقرض كلك إنه سعد قال مدوك وحاول ولي بحق سجر ديار جروجي هوله sidoo kale qaybka qayb waaye holki sidoo kale meeshan waa marka la oo hartan toortii iyo wixii halkaan lagu jaraaya oo goobtan aad aad ku qurux badan oo aad loo diyaariyay waa design qurux badan oo ay sameeyeen tiimka oo horkacaayo Abdirahmaan Ramanzi oo kuma aadna Abdirahmaan design sidoo kale waxyaabo ajeeb ku xakamida qaybtan arooskii aroosada aya halkan loogu talgalay oo fadhigan oo Ramanzi oo fadhiyo waa gudoomiyihii gudiga waaye ee arooska aato share ee oo shaacin doona ee dab ahanshaha arintan ee soo dhaw saaxiibkay waa dhawahay waxaan u maleynayaa wax yar naga soo haray arooska aato share maalinta khamiista 4 bisha 2 ay maalinta jimcaha 4 bisha 2 ilaahay raado folki beerta banaadir design ki waa laga bedelay waa la qurxiyay oo jeedaan si loo diyaariyay أول لسان كلو ها هاد لكن ولا قرحيه ولا كلك عيي وحربنا إن شاء الله تعالى أروس كازينو سنقوه أروس كي قرنجة أروس لم إذا مجرو إفتيشن كوا لما نوع إفتيشن بوك بوك نمسوق هذا كده بوك مجرتو وجه ده تيم براسان لو تيم براسان بيرت بنادر دور دور ميديا وح بوك مجرد دون تا ولا جاء قرنية ولا وصو باريا قف حسان اللي بس أقوله سوق الكلام معناه إفتيشن كاسوتا مركة يا الحافظات دي واسكت سو جلأ شافتهم كجلأ ما جرتهم شافتوا هذا ماتي أروز كوا أروز كي قرن جواي ددوا وين إيمان دونا دد بلايك على إيمان دونا ولا بهول كديزان كذا أخر حسن ولا دياري عطشير وموقت وانين قال نوقع نصو ندد صو مال تقال كواي وأقولك يعني إن شاء الله تعالى مركز سنة واحد شركة ريهام إنترناشنال كامبني وحايدين كنتي عبتانة تيدو ده دو صرايو ريهام أبل ريهام مانجو لافيتا بينابل سكاي فيو اورنج ايو انرجي درينك عبيتانا ذا ريهام انترناشنال كامباني كادونا جملة تفاريق حرونتو ذا بكارو يو غوب كستو غناسيا عبيتان بدن له ودونو ريهام انترناشنال كامباني اما كالا حرير وحي فافا هنا تليفون نمبر ذا شاشة ذا يدن كاقا مخضا يارونا هاي انا اوكالك انا حفلت دي سادو الهي لادو waxa ayuuna meesha ku sugan oo joogta Sacadi Galmudug oo ka tirsan gudiga qaban qaabada insha Allah ta'ala ku soo biir doonto Sacadi wax leena soo dhaw halkan soo fariiso si qaybtaadii iyo aad naga warbixiso xaaladii bukiyerki iyo gabadhii diyaarinteedii meeshii marayso Sacadi Galmudug oo ah gabar tiktaker ah oo runtii kaalin libaah le ka qaadatay dadka qaar ka mid ah waxay ku soo qorayaan adiga reer Axmed ay ma tahay maxaa arooskan ku galiyay contract ma qaadatay Soomaali waa dad isla wada dhashay waxyaabaha qaarna in dadka comment ku soo qoraan ma haboona marka walaasheena galmudug ku soo dhawayna asxaabe walaay marmar qaar keed maxaa wax isku qoslaa xal committee marka arkay haasto bacal dhaay reer Axmed day ma dhalsho ka qaadataa la dhahay oo abargeer ma ka baxday marka asxaabe Axmed ii sheega qabiil waxnii ma taraayo yaa wajiga wax ka soo muxuu wajiga wax kasta ka muxuu aha ka fiican ani wiilkaas Catoosh iyo xasustay muxuu xasatoob waa dad walaalahayga waa dad asxaabnaane waa dad social media isku la jirno ma ahan invente ani qabiil marnama ma fiirinaayo qofka ma la dhaqmi kara bis qofkan asxaabta ma yahay mis fahmi karna bis markasta u fiiriya waxa intaasna maad ugu celinayaa wee muxuu walaalkeyga Cabdiraxmaan
وصوب وها إن برتاعي كسوس معاكسوكو إن شاء الله بروتو عروس كينا وعي عروس كدي عدونا عطشيرة وعروس كوجشنا مقالد مقدشو كدي عدونا يا سيدا عينيشك نعروس كاس عروس لما دا ولي مدين أصعبي وفك جانس مركز جانس كويل وينه دا الحمد لله صوبته حتى عروس كعروس قرش بدن كله وعي وعروس دموينا قبصن دانو قف مركز كاميرا ده لو ده حركه وقف عادي يعني حسيتوه قف على السواق المر واحد ربع دتك كومنتين وصل جفاية جفوق أنا قد دايا عروس كاتوشيرة دورشة سومار أساك اللي بدل معنا ديارين تيسي ممتع من يا جدي يا مشارسين يا دو عروس كده معنا قدامي جدي دورشوين بقول مديال سفري وكل شقين دول قدامي دورشة سومار عروس كاتوشيرة كده بدل ديارين تيسي قاب كيسي ممتع ولو ساروساي ميل فرحان قرول اي وزير خديجه اي وزير اله اي وتلي لو دهر اي شركه هلدا waxay bulshada Soomaaliyeed u keentay saddex adeeg oo muhiim ah adeega koowaad waa adeeg la isku caateeyo adeega labaad waa adeeg la isku cayiriyo adeega saddexaadna waa adeeg la isku qurxiyo jumlo iyo tafariiq u qaado kita cafe oo ah aleen baruurta iyo caloosha bajareysa strawberry shake waa adeeg la isku ceyliyo miisaankaadana kordhinaya cabitaanka collagen oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid dhalinyarana aad ku sii noqonaysid daada waa u yareynaya aadna ka helaysa haldaha oo ah kambaniga ugu shidan Muqdisho shirkada haldaha Muqdisho Somaliland iyo Puntland kala xariir lambarada shaashada idinkaga muuqda ay maalgeliyeen waa doorasho maxay sheegaysaa macna doorasho inaga tan aan noogowin tan aan doorasho noo dhaanta marka waxaan leenahay qof walba oo commenting nagu soo jafayo hana soo jafin hadda ka dib dib u dhac ma jiro arintii jimca waaye ma baaqanayso mid ka dhin ma jirto maqlisay idinka arooskaas waa dhacaya waa la shaaciyay ka soo qayb gal waan insha Allah arooskii mid ka dhin ma jirto asxaabta dhahaysa ee arooska atooshar iyo doorashada Soomaaliyeeba maxay la baaqdan marka gurri anaga arooska atoosh marka aan doorashada hoosheed ma gal karno arinta atoosh arooskiisa uu dhacaya 4 bisha uu dhacaya saac u jeedeen cadeen waatana invitation key wakana saacada ayaa ka xiga marka saaxiibkeen Xasan Toob gudamiyey gudiga romance walaashana qurux badan galmudug hay asxaabi halmida inii sheegaya dad badan waxa arkay xalay muxo hal kaftana tuurtay gabdhaha soo kalkaciyana dhaynimanka qaada wax arkay daa xijaab ku iimaaneena walaal daa xijaab ku iimaanisid guriga waa naga joogi karta sababta xata anaga qarasha galnay waqtiya galnay marabno midante waqtiya galnay marabna arooskeena kaamiradaas inay naga halawdo video fiican arameena ka qabsano qof kasto ina qarash soo gelisa waa anaga qarasha galnay hadii kale ma irida laga cilnaa wax ka noqone mid kale insha Allah biri asxaabta oo muxuu aaymaan arooska waxa ka codsanayna inay foodan oo kicin jibi degan inay xafladdaas sida anigu cazuuna sharafta leh ina inikana aanu xushmeysin xafladeena wax qasqashada ay dhicin qof kasta kursigiisa uu fadhiisto inuu ka kicin dad waxa jirtay isaag badan asxaabta ibliis waxa waxyaalaha qaar inaanaga ilaalisiin waaye waana maadsinta waxaan si gaar ah u mahadcelinaynaa Umu Fuad oo qaadatay qurxinta gabadha aroosada iyo malxiisadeedi waxaan leenahay waa maadsan tahay Ilaahay ajar ka siiyo waxaan qirinaa Umu Fuad inay tahay bookiyerka ugu shidan ugu macquulsan ee qof aroos amaantay macquul oo Muqdisho joog maanta markuu rabo inuu arooso gabdhihiisa meesha u geeyay hageeyo Umu Fuad waxaan leeyahay waa maadsan tahay sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa Timajana 6G Barber Shop oo qaatay qurxinta diyaarinta iqaabeynta atooshare atooshare iskaabulu ah shampoo ku soo qoysan jiray soo bix jiray hadda waa la hagaajinaa face wash lagu dhaqa waa la qurxinaa isteerka loo saxa waa la taaga wax idinkaaba arki doona atooshare xagee ka soo jirtay idinka dhidoon intaas aanu balana aadaw ma santiin sharaf kale